مناسبة دنقل انشمنت هلا كولج اوف جرناليزم ايام انت كقبسونتي هول كشرر كي سيد محمد عبد الله حسن وحي اردن كقل انشبيسي كبرتين كلية ده هلا عمهنة ده صحافة ده يغو تراهان قاري تدواتن ارضي وحا كلاو حسود مدنين مداشا كسوقيب قليم قدومي كحيين كأورو كوان الف مدن الظاهر باست ايو قدومي هورو كسوحفين تديهن كسومالي ده مروايان شغري وقال اندر قرد دوريال يمرت شرف كلاي وقهرين توحا مداشا كهل ماريا هلا كولج اوف جرناليزم مدن محمد اريزونا سوونا شيغي اني كليه ده سوسار تاي وريال لقون تودو سار ريسا وحون امهد عليي عد كستو اكو قرب استاك تهرقلين تا كليه ده اكو دقليا هلاع كليه اوف جرناليزم اي حلقي الاساسي كليه ده هلاع وحا دولة ديان كادان اكو دقلو لقا اساسي لبادوكن الاباتنكي بشي ان اكتوبر وحي نظامكي باريس باراشو ايو اما قيد سعودكي وحاي بلاودين bisha isla sanadkaas bishii October ayay bilaawdeen waxaan kulliyadeenu ay nasiib u yeelatay inay noqoto kulliyadii ugu horeysay ee laga hirgeliyo guud ahaan dawladda deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo barashada mihnada saxaafada kulliyada kale way jireen walow aan anagu dignity ama sumcada ah in kulliyadii ugu horeysay aan anagu ka hilaac ahaan maamul iyo macallimiin baan qaadanay taayada marka alxamdulillaah waxaan arintaas aad uga mahadcelinaynaa xukuumadda dowladeenka Soomaalida siiba xafiiska warfaafinta oo aad inoogala shaqeeyay maxaldahay sidii aan kulliyadda u sharciyeyn lahayn nagala dhaadiciyay maxaldahay kulliyadan si maxaldahay taabagal u noqoto mas'uuliyiinta ay qusaysay marka halkan wax kaga faa'iideysanaya mahadcelintaas ayada ah dhanka kala gudoomiyay ku xigeenka ururka jooga xamudana daahir baasto isagana dhankiisa hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimada ay deegaanka u leedahay in wariyaal sayl lagu arko saaxada saxaafada aad bay farxad noogu tahay kasoo qaybgalka xafladdan ay ku qalab jabinayaan daayada Soomaaliyeed ee quruxda badan ee loo hubeeyay kuna diyaarsan intay xambaaro mas-uuliyadda ummadooda kaga aadan iyo gudashada waajibaadka rasmiga ah ee raalli gelin kara bulshadii soo barbaarisay iyo dadkii ay dalka ay wax soo barteen intaba. Run ahaantii saxaafadu waa qayb muhiim ah ama waa qayb ka mid ah tiirarka iyo laf-dhabarta nolosha bulshada aan ka dhalannay gaar ahaan iyo guud ahaan bulshooyinka marwaayaan shugro ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida waxay ugu baaqday ardayda maanta ka qalinjabisay kulliyadda inay cilmigii ay barteen ku shaqeystaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka digtoonaan doontaan khalad aydan khalad geli doonin mar walbana aad isku day doontaan inaad si hagar la'aan aad ugu shaqeyn doontaan shacabkiina iyo dalkiina aad ugu shaqeyn doontaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maxaadarsoona oo dabcan ah mulkiilaha ama soo saaraha dhalinyaradani ama mulkiilaha nidaada Hilaac College. Aad baan ugu mahadcelinayaa inuu noo soo saaray dhalinyaradaas aadka u firfircoon ee aadka u faraha badan. Waan uga mahadcelinayaa hambal iyo baan leeyahay isaga iyo dhammaanba dhalinyarada. Markale waxaa hadalka qaatay maareeyaha Hilaac College of Journalism Maxamed Arizona wuxuuna ku dhawaaqay ardayda kaalmaha kala gashay kadib isaga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ardayda guddoonsiiyey hadiyadihii loogu talagalay. ugu dambeynti waxaa munaasabada si wada jir ah u soo xiray rugcada saxaafadeed Axmed Awga milkiilaha GNTV iyo wariye Luqman Maxamed Faarax oo hadalka iska daba qaatay waxayna ku dheeraadeen dhiirigelinta ardayda maanta ka qalinjabisay kulliyadda. Jaahir Axmed, madasha kulamada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Shabeelle TV, Jigjiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha